بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. waxaan soo haynay kitaabkeenii الأصول الثلاثة للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب. وحول الشيخ رحمة الله تعالى عليه: الأصل الثالث أصل كصدحات، المعنى من الأصول الثلاثة أصول صدح داهيد كمدة التي يجب على الإنسان معرفتها. صدح بها هايين: معرفة العبد ربه ودينه ونبيه عليه الصلاة والسلام. marka waxaynu ka soo baxnay garashada rabbi la garanayo tabaaraka wa tacaala iyo diintiisa. asalkii saddexaad oo garashada nebiga ah ayaan halkan ka guda galaynaa عليه الصلاة والسلام. وحول الأصل أصل كي الثالث صدحا معرفة نبيكم نبينا قرشدي سوى محمد صلى الله عليه وسلم، وهو نبي محمد ابن عبد الله، إن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم، وهاشم هاشمنا من قريش أيو كتر سنيهي، وقريش قريشنا من العرب عربتها هي كتر سنتها. نصب كالنبي عليه الصلاة والسلام قريش توا أي اسكو قبطان. علماء قاركود waxay ku sheegaan النضر ابن كنانة يا قريش، قاركودنا waxay dhahan waa فهر ابن مالك. وكا العراقي كوران يا الفيدي سيرة وكليه: أما قريش فالأصح فهر جماعها والأكثرون النضر. مركا لبدا مدبا قريش كا. والعرب عربتنا من ذرية إسماعيل، نبي الله إسماعيل عليه السلام تفيرتي سوي ابن إبراهيم. إسماعيل كاسو إن إبراهيم ونبي الله إبراهيم ودلي عليه الصلاة والسلام. الخليل إبراهيم كاسو خليل الله كي إلهي وجعله تبارك وتعالى. عليه نبي الله إبراهيم كركيسي، وعلى نبينا كركيسي أفضل الصلاة أمان إيا نحريستي أفضل البضنيد إيا والسلام نبت قليتي أفضل البضنيد كركو قهات. وله نبي وحا وصقنا عليه الصلاة والسلام من العمر حق عمرك 63 سنة، صدح هي اللحدن سنة وقصقنات، وصدح هي اللحدن سنة أيو نلشي سكو قاطي ومركو انت جريبو دنت. منها معنى من 63 صدح هي اللحدن كواحا كمدة 40 قبل النبوة، أفرتن كهريين نبي النمضة، و23 نبيا ورسولا. يصدح هي اللباطن نبي هي الرسول بوها. نبئ waxa loogu waramo nabi lagaga dhigay nabbi'a bimacna ukhbarawi ju'ila nabiyyan, waxa nabi lagaga dhigay min an-naba ya laga keeno waa warka oo huwa al-khabar. nabbi ibadi anni ana al-ghafur rahim wa ta'ala. nabbi'a waxa nabi lagaga dhigay biqra suratu iqra, wa ursila waxa lagu diray bil muddathir suratu al-muddathir ya ayyuha al-muddathir qum fa'anzir. وبلده نبي بلد كيس مكة مقالة مكوي هل كاس يكون الشيء النبي عليه الصلاة والسلام. وهاجر وهجرودي إلى المدينة مقالة المدينة يهجرودي وطبعا صار وكسب عن النبي عليه الصلاة والسلام. النبي قرشديسة شن الرماد أي كوب سنة يسابوا ليه ابن عثيمين قضوا كوباد وين النبي نصب كيس برة عليه الصلاة والسلام. أشرف الناس نصبهم dadka ka ugu sharaf badan xagga nasabka weeyaan nabiga kaleey salaatu wasalaam. marka kuweena booyna xifdinaa ya ilaa shibir ceel ku jirta jiriq bal gaarsiisan nasabka nabigana waa inaad barataa kaleey salaatu wasalaam. qodobka labaad nabiga kaleey salaatu wasalaam da'diisii meesha ku dhashay meesha uu hijrooday inta inaad barato way. qodobka saddexaad noloshiisii nabinimada waa inaad barataa. markii nabiga la soo diray kaleey salaatu wasalaam maka intuu joogay xaaladiisu sida yahay madiina intuu joogay waa inaad barataa. qodobka afraad
maxaa nebi lagaga dhigay calayhi salaatu wassalaam maxaase rasuul lagaga dhigay waa inaad barataa. wuxuu yidhi waxaa nebi lagaga dhigay yacni markii la yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, markii dambena suurat almudathir baa soo degto kac oo dadka u dig baa la yidhi. nebi iyo rasuul waxoogaa farqiyaa u yar kala dhexeeya. asheekh ibnu cuthaymiin isagu wuxuu marayaa sida ay culimmadu u badan yihiin markay kala tafriiqinayaan rasuul iyo nebiyo, wuxuu leeyahay nebigu waxa weeye man uuxiya ilayhi bisharcin walam yu'mar bitabliiqih. nebigu waa ka sharci la amro laakiin dadka inuu gaadhsiiyo aan la farin, waxyuun baa kusoo dhigi. waalrasuulu man awxa allahu ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqihi waalcamali bih. rasuulkuna waa ka wax loo waxyoodo dadkana gaadhsii la idhaha. marka fa kullu rasuulin nabiy, rasuul kastaa markaa nebi buu noqonaya, sababto waa loo waxyooday dadkana gaadhsii baa leeyahy. walaysa kullu nabiyin rasuulan, laakiin nebi kastaa dee rasuul ma noqonayo, sababtoo kuwa aan loo dirin dadka ayaa markaa nebiyadii dee iyaga ku jira. tacriifka noocaasi culimada qaar way bushiyeen oo waxay yidhaahdeen waa inuu dalabatulcilmigii iyo culimadii baaba la faray inay cilmiga dadka gaadhsiiyaan. nebi dhanoo loo waxyooday haddana dadka waxba ha gaadhsiin. waxay yidhahdeen tacriifka noocaasa waa laga qumay. waxay ku tacriifiyeen qaarkood sida sheekhu alalbani fi silsilati saxiixa mujalladka 6 safxada 369 wuxuu odhanayaa nebigu waa man bucitha litaqriiri sharcin saabiq ka anbiyaa'i bani israa'iila aladiina kaanuu bayna muusa wa ciisa calayhim assalaam. wuxuu leeyahay nebigu waa ka loo soo diro sharci cid ka horreysay lala soo diray uun inuu sii taqriiriyo. waa sida ambiyadii reer bani israa'iil ee nabiyullaahi muuse iyo ciise u dhexaysay, sababta towraaddii unbay dee dadka sii gaarsiinayay, haddana ambiyay ahaay. waalrasuulu man bacathahu allahu bishariicatin mujadada. rasuulkuna dee ka sharci cusub lala soo diro ayuu markaa noqonayaa buuri. culimada qaarkoodna sida ibnu taymiye oo kale fi nubuwaat kitaabkiisa la dhaha mujalladka 2714 wuxuu odhanayaa, wuxuu tilmaamayaa rasuulkuna waa ka dad yacni mukhaalifiinah oo sharciga ilaahay ka leexsan loo diro. nebiguna waa ka loo diro ummad dee tawxiidkii iska haysato muwaafiqiina. saasoo odhanay. wuxuu odhanayaa fannabiyu huwa aladii yunbi'uhu allah wa huwa yunbi'u bima anba'a allahu bih. nebigu waa ka ilaahay u warramayo ee wixii alla u sheegay dadka yacni sii warramaya isaguna. fain ursila maca dalik, haddii sidaa oo kale haddana loo diro ilaa man khaalafa amra allah, kuwa ilaahay amarkiisa khilaafay liyubaligahu risaalatan min allahi ilayh, risaaladaa xagga alle ka soo gaadhay si uu sii gaadhsiiyo, fa huwa rasuul. taasaa markaa rasuul noqon buuri. tacriifta noocaa yaro kala duwan ayay sheegaan. wuxuu yidhi bacathahu allahu, ilaahay ayaa soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam bilnidaarati, digis ayaa lala soo diray can shirki, shirkiga uu ka digo, wayadcuu iyo inuu u yeedho ila tawxiid, tawxiidka dadka ugu baaqo, wa bidacwati ila tawxiid buu jeedaa si labada masteraas kugu cadafno. wadaliilu daliilkuna qowluhu tacaala, hadalka uu alla yidhi weeyi, yaa ayuha almudathir, kan istuuduubayow baa la yidhi, qum istaagoo faandir, dig oo dadka u dig oo yacni waxa weya cadaabka ilaahay uga dig. wa rabbaka rabbigaana fakabbir weyne, wa hiyaabaka dharkaagana fatahhir daahirso. athiyaab waxaa lagu fasiray athiyaab almalbuusa, dharka caadiga ah oo najaasadii macnay ka daahir bay markaa noqonaysa. waxaa kaloo lagu fasiray camalka saalixa ah oo kaa hagaajisay noqonaysa kolkaa. waxaa kaloo lagu fasiray qalbiga oo qalbigaaga daahiri bay noqonaysa. waxaan oo dhan luuqada ayay ku wada leeyihiin, yacni luuqada carabiga loo wada isticmaalaa. oo hadda imruul qays qalbigaa oo kale hiyaab buu isticmaalay, fain taku qad saa'adka minii khaliiqatun fasullii hiyaabii min hiyaabiki tansulii buu leh, agaraki minii ana xubaki qaatilii wa anaki mahma ta'mur alqalba yafcali. maxbuubadiisuu la hadlaya wuxuu leeyahay malaa waxa igu kaa kadiyey dee saan kuu jeclay markaad aragtay wax walba aan kugu hogaansamayo. markaa wuxuu leeyahay haddii aad dhaqankayga u bogin dharkay noo kala siib. muxuu ka wadaa qalbigaagana iska qaado, qalbiga noo kala kaxay weyaan. sidoo kale nafta ayaa lagu fasiray, naftaada daahiri baa lagu fasiray, jismiga lagu fasiray, alahli baa lagu fasiray, addiin baa lagu fasiray, alakhlaaq baa lagu fasiray. imaam shawkani baa intaba kitaabkiisa kusoo warinay.
والرجز صنم يدنا فهجر كفقو الرجز والأصنام ولا تمنن هقلت شيئين تستكثر أديك كوب بطسي ربا تستكثر مركا لقدو وان حالين إن حال أتاهي يعني مد وحويان بطسي كربا وحي سمين جرين قفك أيه وحسين جرين يوو كقد دونية وحكا بطن إنو ساقنا هدوسي سيدا أديك هيالي بالي سيدا كالي ولا تمنن أن تستكثر بي هيدنا لوران كرا أنت بالحسن شوكاني سيدا أنا وين نقوم كرتابولي هاي oo ka kasaa'i oo culimada luqada ah wuxuu yiri leeyahay إذا حذفت أن رفع الفعل أنت وإحنا سبيل جرسات فعلك لقى جويد مرفوع وقصة نقنية أنت جرودي من الناس والجازم من نقنية ولربك ربك أنا فاصبر الصبر ودعوة هي دقيست عدتك ودقيس وحكاسه جاري دبعتك الصبر ومعنى قم فأنذر وحكاد أنت يقول ينذر ودقي يا نبي عن الشرك جاي يكدقي ويدعوه حنا ضدك وباقي إلى التوحيد توحيدك وربك ربك أنا فكبر وينيه أي عظمه كوينيه الله بالتوحيد توحيدك وثيابك فطهر أي طهر أعمالك عملنا طاهري عن الشرك كطاهري مركا عمل كيف يسوي كفصل والرجز فهجر الرجز الأصنام والصنم يدا وهجرها كهجر بديدنا تركها إن لقيت جدوي والبراءة من اللي جبر النقطة منها أصنامت وأهلها يعد صنمير عابدي سمين لقبر النغض أخذ على هذا وحصلها قصبنا النبي عليه الصلاة والسلام 10 سنين يعني وحوي 10 سنة أياء النبي وصلها قصبنا عليه الصلاة والسلام يدعوه سوى يري إلى التوحيد توحيد كدتك ويري معنى على هذا التحذير من الشرك والدعوة إلى التوحيد يعني إن الشرك جينا لقدي والتوحيد كنا دتك الله باقه 10 سنة أيو النبي قدتك ويري وبعد 10 10 سنة كدبنا عري جوال كرسي به سجى إلى السماء السماء أيال الكرسي عروج والسعود كر أيال تعرج الملائكة والروح إليه سمين السماء أيال الكرسي الإسراء والمعراج أيو يعني كو إشارة يا وسنة كي كوبي طبنات بعثة أما الصدرست النبي عليه الصلاة والسلام مركي 10 سنة لقيته ayaa yani la dheelmiyeeyo samaawaadka la kursiyay nabiga kaleey salaatu wasalaam waa isla mufassiriintu culimada siirada ay u badan yihiin al-israa wal mi'raaj waa macruuf nabiga kaleey salaatu wasalaam daabad baa loo keenay buraaq la yiraahdo maka ayaa laga guureeyay waxa la geeyay baytul maqdis halka ayuu anbiyadii ku tujiyay kadibna samaawaadka ayaa la kursiyay sama walba markay galayaan way furis dalbayeen ma soo galnaa yeelahaayeen jibriil baa la socday kadibna waa loo idmeeyay sama walba nabi ayay ku qaabileen waxyaalo badan nabigu waa soo arkay kaleey salaatu wasalaam marka tasliye iyo laab qaboojin bay ahayd markuu dhibaatooyin badan reer maka kala kulmay isla markaana Taif uu isri baldiinta gaarsiiyay iyaguna ay soo dhagaxiyeen ayaa ilaahay tabaaraka taala inuu hiilinayo garab taagay caalamka culuwiga la kursiyay waxyaalo badan baa markaa nabigu soo arkay وفرضت ولا فرل يلي عليه كركيس الصلوات الصلاته الخمس شنتها ولا فرل يلي وصلى واتكذي النبي معنا الصلوات الخمس المفروضة صلاتها شنتها أبو تكذي في مكة مقالة مكوك تكذي 3 سنين 7 سنة وصدح يطبن سنة إلا المكة جوغي مركن لديلية لغو صفر ليلي مركا 7 سنة أيو صلاتها فرل كان مكة تكذي يطبن كي مدينة جوغي مكة waxay raadaan culimadu sida ibn Uthaymeen bashar xiisan oo ku tilmaamay salaadaha rubaaciga laba labuun bay haayeen intii maka la joogo laakiin markii Madiina la yimid afar laga dhigay waana sida ku sugan xadiiska Aisha furadat as-salatu rak'atayn fi al-hadr was-safar bayt salaadaha laba ragcadood bay haayeen safar iyo qof nagibe fawqirrat salatu as-safar wa ziidat fi al-hadr salaadi safarka waa la qasriyo waa la gaabiyo salaadii 4 ragcadood ay dabaadeen laba ka dhigi kara marka safarto qofkii iska nagay magaalada joogana 4 baa laga dhigo soo laba ka dhigi karo وبعدها صدح يطبن كدب أمر وحى الأمر النبي عليه الصلاة والسلام بالهجرة هجرة أيها الأمر إلى المدينة مقالة المدينة وهجروا انت كهر النبي عليه الصلاة والسلام وكي أمرين مقالة المدينة وهجروا دان صحابة بدن بس هجرتي مركي دمنا استقاب الله إدمي
maalin maalmaha ka mid ah waa kii abubakar gurigiisa yimiday waqti duhra oo nabiguna soo bixi jiray kadibna waa kii abubakar ku yiri guriga cidda joogtay naga saar ehelkaagii baa joogo waa kii ku yiri gabadhii Caaisha oo xilliga uu guuriyay kadibna waa kii u sheegay in loo idmay inuu hijroonayo kadibna abubakar wuxuu yiri as-suhbah ya rasuulallah waa yani inaan ku raaco ayaan ku weydiisanaya nabigu wuxuu yiri alayhi salaatu wasalaam nacam hawada raacisa marka waa sharafta abubakar saxaabada kale la dheeryahay bay kamid tahay waa kii la hijrooday waxa weeyaan hijradana dee dhibaato badan ay sii mareen siiradaad ku daraasiiseen wal hijratu hijraduna al-intiqaalu wa in la guuro min balad ash-shirki baladka shirkiga laga guuro ila balad al-islaam oo baladka islaamka la tago iyo hijra la dhahdaa hijradu xagga luqada min al-hajri baa laga keenay wahuwa tarku waa ka tagisi weeyaan xagga sharcigana waa sida uu sheekhu ku tacriifiyay weeyaan baladka gaalada in laga tago oo baladada muslimiinta la tagaa hijra la dhahdaa baladka gaaladuna waa kan laga oogayo shacaa'irta yani waxa weeyaan gaalada wala tuqaamu fihi shacaa'irul islaam oo shacaa'irta islaamku ayna ka muuqanay kal adaan was salaati jamaa'atan wal a'yaad waan laga ogolayn in aadaanku kor baxo salaadii loo yani jamaaca lagu tukado ciidihi jumcadii kuwaan laga ogolayn weeyaan ibn Uthaymin wuxuu hoosta ku baraarujinaya ala wajhin shaamil inay noqoto weeyaan bulay marka hadii baladadii gaaladu ay maamulayeen ka talinayeen ay iska ogolaadaan yani waxa weeyaan eedaankii kor loo qaadiyo ka dibal islaam sida ku noqon maaya waa meel shariicada islaamka laga oogayaan la sheegay wal hijratu hijraduna fariidatun wa fard ayuu sheekh ala hadhihi al ummati ummadan faral bay ku tahay min balad ash-shirki ay ka hijroodaan baladka gaalada ila balad al-islaam baladka islaamka ay u hijroodaan وهي هجرة باقية ومد باقية إلى أن تقوم الساعة إلى أي قيام كدعيسو هجرة سوا باقية وجريسة ودول قالوا لك سو هجرة المسلمين والله هجرون والدليل دليل كما قوله تعالى هذا الكوال يروي إن الذين كوه توفاهم أي وفصنيس الملائكة ملائكته معنى تتوفاهم فعل مضارع ويانو ومن باب حذف إحدى التائين لبدي تعوض مثل السجرة تاو المطاوعة تاو المضارعة كجري وحوري توفاهم الملائكة ملائكة يا أوفسنس الظالمي أنفسهم حال أيهين كون فهو قد المية قالوا مركاسي ملائكة حيورانيا فيما كنتم ورمحات كسبنا يدين قالوا حيورانيا كنا وحنا هين مستضعفين كولة جلع صدى في الأرض دولك اللقو بالليستان وحين قالوا حيورانيا ملائكتي ألم تكن مياني أهين ويتهايوي استفهمت وتقريري أرض الله دولك علمين أهين واسعة مد واسعة فتهاجروا فيها أدمرك ويجروتان فأولئك كواسبوا اللي مأواهم ماشيوه هنا يعني جهنم نارت جهنم وساءت وحا حماطي مصيرا يعني هي جهنم يا حماطي ميل لولات إلا لكن المستضعفين كوي إلا استضعاف صدي ومن الرجال رجع كمده والنساء يدمر كمده والولدان يعيال كمده لا يستطيعون كواس أن أود حيلة طبعي حيلة ولا يهتدون أن كهنون سبيلا والضاهان إن كم بحان بلتي قال ما أودان فأولئك كواس عسى الله الله حقيقة كيه عسى من الله موجبه أن يعفو عنهم إنه الله يسكع فيه وكان الله الله هذا عفوا مدع فسكيسو بدنيه غفورا ودن بداف بدن ayaa rabbi aad tabaaraka wa taala marka kuwana awoodayn mooyaane kuwi awooday wax waajib ku ayna meesha ka baxaan al-imam ibn kathir tafsiirkiisa majalladka 2 safxada 389 wuxuu oranayaa fanazalat hadhihi al-ayatu al-karima ayadan sharafta leh waxay ku soo degtay caamatan si caam waxay ku soo degtay fi kulli man aqama bayna adh-dhahrani lil-mushrikiin qof kasto dhex degay mushrikiinta dhexdooda وهو قادر على الهجرة سوى أوديه إنه كهجر ودك قالوا وليس متمكنا من إقامة الدين إسلام كان أن أوديه إنه الدين تسموه جسته مركل وضع شردي وياه إنه ماشى سكبا بحاله وأوده دين تس إنه موجستنا يعني وحويان ما أوديه ولا دين واجب حقوق إنه كتب فهو كاس الظالم لنفسه بالشخص
ومن نفتي ظلمي مرتكب حراما بالإجماع وبنص هذه الآية وقف حرام كل عي علمنا واسمه قليه إنه وقف كسقف حرام كجرويه آية إنه نسكر سوى عند سيدكم سيدو كله السعدي اسمه تفسير كيس صفحة بقول شنية سجاشة هل مجلال قد معه وحورنا وفي الآية دليل على أن الهجرة من أكبر الواجبات آية وحكسوا دليل إن تصنيع إن بلدك قارد الذي يجروا ذا بلك مسلمين تلو يجروا ذا واجباتك إلهين نقول واجب يلكوا وين كمت وتركها من المحرمات بل من الكبائر إن هجرة قفك أودي وسكرت بلدك قارد اسكدح فديانا إن يتهاي محرمات كلا لذا حرمك وين بل أي ذنوب وين كمت هاي بين تصنيع سأقول marka waa sida culimadu u sheegeen way wuxuu sheekhu wa qawluhu ta'ala ya hadalka waa alla yiri baa ina tusinaya oo daliilo ah ya ibadi adoomahayo buu alla yiri alladina kuwaasoo aamanu xaqan rumeeyo inna ardi dhulkaygu waasi'atu mid waasi'a fa iyaya aniga un fa'buduni aabuda meesha cibaadadeedii aad ku gudan karaysaan halka taga macna وعلى شيخ قال البغوي الإمام البغوي وحوي رحمه الله تعالى تفسير بوليه سبب نزول هذه الآية آية يعني سبب نزول كي يكسو دكتي في المسلمين مسلمين تاي يكسو دكتي الذين كواسوا بمكة مكة كسبنا لم يهاجروا كواسوا هجرون ناداهم الله الله وحوي باسم الإيمان مقع إيمانكم يا عبادي الذين آمنوا بعد إلهي ابن عثيمين وحليه الظاهر أن الشيخ رحمه الله نقل هذا عن البغوي بمعناه هذا إن كان نقله من التفسير إذ ليس المذكور في تفسير البغوي لهذه الآية بهذا اللفظ حليه وحمو قتلوا للشيخ إنه هذا كان عالمك وكسر رأي تفسير كيس عدو جيدون مالك كسر رأي تفسير كسائق بس بنقول نقلفت مركان الله وانيكم إنك مركان معنيه سهذا الكون يسوري أي وقت وعروا الدليل على الهجرة دليلك هجرة كتسنا يانا من السنة يا حق السنة كهذا قرآن كواد عرقته دليلك السنة يا هجرة كتسنا يا قوله صلى الله عليه وسلم وهذا الكون النبي يقول عليه الصلاة والسلام لا تنقطع الهجرة هجرة قوء ميسو حتى تنقطع التوبة إلا التوبة أي قعضه ولا تنقطع التوبة توبة ما قعيسو حتى تطلع الشمس إلا عددها كصبح من مغربها حاجة كالعيس وقيامها عدد حاجة كالعيس كسر نقرس مركهم بتوبة استاجسة أنت كورس هجرة وسعتها سواء كانت التوبة واحد قاعس عند الغرغرة مركب نفتح الكردون تسويت ما دلك على عيارس وكان النبي عليه الصلاة والسلام إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر إلهي تبارك وتعالى توبة دون كيس وأقبلها أنت نفتح لك على عيار وهي مركع ملائكة عذابك وأركيا وحول بس وآخرته يقوم بكذا أنت حبلك ما أقبل مركع لكن أنت هالك جاري ده حنون كسكرات بها هي مركع توبة وسعنس وأنا قرأني النبي عليه الصلاة والسلام ويل يرى يهودية يصاب بقضي مركزا والنبي عليه الصلاة والسلام إسلام ماذا هو باقي به يعني وحويان كوري أطيع بالقاسم وكن النبي عليه الصلاة والسلام سكا أطيع بكوري هو سكا إسلام عنه هو إسلام النبي يقول حكسر بحيث عليه الصلاة والسلام الحمد لله الذي أنقذه بي من النار إلهي النار يقبض بادية نفتعس يا محمد مركب حبيب وترس وأنتم ندي هل كان سوق قاريوية عند الغرغرة حديث كلاوحها إن الهجرة لا تنقطع ما كان الجهاد هجرة مقع أيسو أنت جهادك وجرو يعني لا قيام الساعة ويا أما حديث كورانا يلا هجرة بعد الفتح أنت ما كلا فرتي كدب هجرة بمجرته حديث كان سبحان الله قوضا معنى هجرون لقى هجرة ضم مكة وملك له هجرة بمجرته لأنها صارت دار إسلام دار إسلام بيد النقطتين يعني وحوي يندب لوجه هجرون ما يوم مكة يلا وجيله وأنا حديث كان علماء قاطان مكة مرضى بكم مدعي دونتو يعني قعان قالوا مسلم بكتل دون لا قيام ساعة قال حديث كاسة السنة الحمد لله الشيخ ابن عثيمين هل كان وحين نقوله ولا جايه بلدنا قالوا ذا له هجروا ده شروط الله دقي لبا شرط أساسي مركا كسر الرئيس أقول إيه شروط يعني وحوي يعني الله دقيه بلد قال إن قفكوا دحدقي كر
kow diintiisa waa inuu muujisan karo aaminna uu ka yahay arrinkaas laakiin wax diintiisu fartoo shacaa'irtii waaweyneyda haddii lagu qabsanayo oo arrintaa inta xagjir laga dhigo gudaha la dhigayo ma dhex joogi karo waa sida imika u badan yihiin waddamada reer galbeedka qodobka labaad ama shardiga labaad yacni waxa weeye wax cabsiya arrintaasi waa inaanu ka qabin buu leeyahay wuxuu qayqaybiyey sheekhu yacni waxa weeyaan dadka u hijroonaya daartaasi gaaladu ay degan yihiin wuxuu yidhi dhowr qaybood buu ka dhigay qismiga koowaad qof isagu dacwadii islaamkaba ka faafinaya oo yacni waxa weeyaan dadkii intuu islaamkii u bandhigo oo si fiican ugu bayaamiyo aqoonna ula oo dadkii dee ku qancinayo islaamkii markaasaa kusoo gelayaan kaasi khayr buu hayaa buu leeyahy sidoo kale qodobka labaad wuxuu ka dhigayaa qof u tegay meesha axwaasha gaalada iyo yacni waxa dhaqamadooda iyo diimahooda waxaanu soo barto hadhowna uu ka difaaco dadka muslimiinta uga jeeda marka waa nin xasiila cilmiya isaguna haysta oo diintiisa garanay kaana wuxuu leeyahay dhib male qodobka saddexaad waa nin dowlad muslim ay u darsatay meesha sida kuwan safaaradaha iyo waxaas oo isaguna yacni waxa weeyaan maslaxa islaamka ugu maqan dee kuwa iminka inoo taliya maslaxa islaamka kama shaqeeyaan kuwa dowlad muslima oo yacni waxa weye islaamka xoojinaysaa darsataa la sheegay qodobka afraad wuxuu sheegayaa qof xaaje iyo dani meesha ay ka gashay sida tusaale ahaan inuu kasoo tijaaraysto oo kale ganacsigu u doonto alaabbuu soo dhoofinaya oo ka ganacsanaya marka iyaduna wax dhibi kuma sugna buu leeyahy culimmaduna arrintaa inay bannaan tahay way caddeeyeen buu leeyahy saxaabaduna inay arrintaa baneeyeen bay ka soo rareen buuri waxaa kaloo qodobka shanaad uu ka dhigayaa qof meesha u tegay aqoon cilmi aan lagu haynin yacni waxa weeye beledadii muslimiinta ayuu meesha u doontay khatar buu ku sugan yahay buu leeyahy ninkaas sababta oo ah qofkani mucallimkiisa waxaa ku dabeecaysan dadka inay mucallimkooga ay ixtiraamaan oo weyneeyaan mucallimkii buu ixtiraamaya marka arrintaasi waxay keenaysaa inuu dhaqankiisii gaalnimada ahaa uu sii durko marka diintiisii bay galaafanaysa waa kuwa xanafiyada qaarkood gaadhsiiyey ixtiraaman uu ixtiraamaya aawadeed gaalka hadduu u yidhaahdo yaa ustaad uu ku kufrinayaa u yidhahdo masale khatiira sababta gaal in la ixtiraamo lama ogolo dadkan allaa dulleeyey markaad adigu ixtiraamto maxay ka dhiganta ilaahigayow sharaf maladii atrikuwan been baad sheegtay ka dhiganta oo gaalnimo sida aawadeed dariicada waxyaalaha halkaa ku gaadhsiin kara xataa islaamku waa ka sii dig nebigu wuxuu yihi laa taqulu limunaafiqi sayid munaafiqa sayid ha ka odhanina nin munaafiqo dabadhilifo gaalada u shaqeeya maanta waxa leeyahay seer ha dhihin u leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam gaal isagoo iskaba caddaay gaalnimadiisa maxaad malaynaysa marka wuxuu leeyahay haddii laga maarsami waayo shuruuduu u dhigaya kow wuxuu leeyahay qof caqligiisu buuxsamay intuu qaan gaadhay caqligiisu inuu aad u sarreeyo waxaan loo hoosgelin karin la dareemayo waa in la dare buu leeyahy ciyaalka yaryarayaan meesha loo diri qodobka labaad wuxuu leeyahay qofkan waa inuu diintiisa uu xasiila cilmiya haysto wax fiican ka garanayo oo shubahaadka ku soo aroorinayaan iska difaaci karayo haddii kale warku wuxuu noqonayaa buu leeyahay kamahali taqdiimi nnicaaji lilkilaabi adaariba sidii laxo yacni loo dhigay oo looga tegey yacni waxa weeyaan yeeyo iyo ay dadcun soo gelin hore ku leefi maaya saabay ka dhigan tahay buu leeyahy waxa ugu sii wada daran buu odhanaya ninka iska dhex degay isagoo halkaasan ka shaqaysanaya yidhi adduunyadiisa ka ugu xuni waa kaas buu leeyahy wuxuu daliishanaya xadiiska nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam man jaamaca almushrika wa sakana macahu fa huwa mithluh qofka mushrika yani waxa weeyaan la dega isagoo kale unbuu noqonaya mar kale nebigu waa ka yidhi alayhi salaatu wasalaam ana barii'un min kulli muslimin yaquumu bayna adhuri lmushrikiin beri baan ka ahay oo dayraan ka ah oo isma sheegano muslimka mushrikiinta dhex degan buu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam markay yidhahdeen yaa rasuul allahi lima oo sababa rasuulkii allow waxa uu yihi nebigu laa taraa naaraahuma dabkoogu isma arkaan iskuma dhawaadaan gaal iyo muslim waxay dhahan soomaaliduna dameerahoogina doox ma wada daaqaan sooma sidii oo kale wey marka waa masale khatar ah iminkana dee waa lagu sii gurmaya una warkaaba dadku ma hayaan mafaasidda ka dhalanaysa hadda waa waadix qofka diintiisa saamaynaysa kuwa iyagoo waaweyn tegey ayaa meesha ku maydhmay
kuwa ku dhashay ka warnay halka ay ku dhaleen ya waxyaalaha ugu khatarta badan ee uu sheegay Ibn Uthaymeen wuxuu leeyahay qofkan wuxuu isku arkaya qof muwaadina oo dalkan yani shuruucdiisa u hoggaansamaya oo beledadii gaalada sawaadkoogii yani waxa weeye mucdamkoogii buu badinaya in badan baynu aragnay Soomaaliya anigu American baan hayranas oo nisba sheeganas mas'ala culus weey marka wuxuu yiri falamma istaqarra markuu ku sugnaaday nabiga kaleey salaatu wasalaam bil madiinati magaalada madiina uu ku sugnaaday umra waxa la amray bibaqiyati sharaa'ic al-islam islaamka sharaa'icdiisa intii soo hadhay baa la faray oo tawxiidka uu ku baaqay intii maka uu joogay nabiga kaleey salaatu wasalaam salaadana waa kan 3 sano ka hor intaan uu hijroon lagu soo faral yeelay intii kale magaalada madiina marka lagu faral yeelay مثل الزكاة وزيد الزكاة وكله والصوم الصوم كي وكله والحج حج كي وكله والجهاد جهاد كي وكله هل كان صلى الله عليه وسلم أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير كل لد قال لهم يقاتلون لبعض الرواية ولا وريه قراءات كي وحلا أقول علينا يبغون تقالمان حليه ابن كثير غير واحد من السلف واحد هذا نقول هذه أول آية نزلت في الجهاد آية نقول رئيس الجهاد كعمرتين سودك تتعساه لكن ده مركب ما كان جوجين كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة ذلك كعمين إنها يستوى صلاة دون أوجه مركب مدينة اللي قفر عليها والأذان أذان كان إن صلاة اللي قدموا مدينة سنة اللي قفر عليها أذان بدر مساء أذان هو لأنه سكون مدي أذان وجمع أذن بكتها اللي جمعية كان أذان بلغنا والأمر بالمعروف معروف كي سماها إن تتكلم فره والنهي يلديد عن المنكر كلا ديده أيالا فرليه وغير ذلك ينتهى وحنا هنا من شرائع الإسلامي إسلام كشرائع دينية الزكاة وكلا علماء قاركود waxay yiraahdaan si jumla ah maka ayaa lagu faraliyay laakiin madiino mid walba inta laga bixinayo ayaa lagu faraliyay leeyahay wa aatu haqqahu yawma hasadihi والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم آياتهاس تورنا سورة الأنعام بيكون جرتها سورة مكية تنكل لما عارج بيكون جرتها سورة مكية لكن علماء قاركود waxay dhahdaan waxa laga yaabaa in suurada markii han noqotay aayadahan de zakada sheegaya inay iyagu madan yihiin suurada qaar aayadaha qaarkood markii yihiin aayadaha qaarkood madan yihiin ba jirtay wuxuu yiri akhada ala hada sida wuxuu nabigu ku sugnaa 10 saniina 10 sano madiinana 10 ka sano ayaa uu ku sugnaa وبعدها طبعا كاسنا كذب توفي والله أفسد النبي عليه الصلاة والسلام وادمته صلوات الله وسلامه عليه النبي عليه الصلاة والسلام طبعا كاسنا مركب وقاطي أيام مالين مال ما كمل من بركة وكر كذبنا وحولي إن عبدا من عباد الله خيره الله بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عند الله أدون ما إلهي كمله أيا وحلك للدرنسي الدنيا إنه سكاسي باقي هذا إلهي أكتيس وحى هذا إنه وقعه مركز إلهي وحى أكتيس هذا بالدار نبي يقول يستوي هيس مش يقول لكن أدون ضمير إليه كم يدور أبو بكر رضي الله تعالى عنه وويل كيس حابضها هذا نادو يعني وحوين عقل بدنها أيا أوهيس كسيدة مركز يحوري بأبي وأمي نفديك بآبائنا وأمهاتنا وأبنائنا وأنفسنا وأموالنا وحوي وحا كغفرنا إن آبياشي يهو يدي عيال كي ينفاه معناه وحي هذيك كل علاج بلايا أنا نقول دعوة كريدة استعماله وأوي كان النبي عليه الصلاة والسلام وحكوري على رسلك يا أبا بكر استجيبوا لأبا بكر كدمنا وحود يقول لا بقبوجيه وحوري إن أمن الناس علي في صحبته وماله أبو بكر ولو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر ولكن خلة الإسلام ومودته خوة الإسلام والمود النبي عليه الصلاة والسلام دواد انتي wad garanaysaan saxaabadu sida u argagaxeen markii uu geeriyooday ilaa rag qaarkood sida Umar oo kale ay gaareenba ma dhiman rasuulku yaa oran kara buu uu dhintay oo seef buu la baxay Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu ayaa markii dambe dadka dajiyay waxa uu ku dul akhriyay wama Muhammadun illa rasuulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum Muhammad waa rasuuladii hore tagtayba kamid oo dhiman doona marka haduu dhinto ama la dilo idinku miyaad ka laabanaysaan diinta miyaa hada saasi shay إنك ميت وإنهم ميتون رسولك الله هو الدمن دون تجيبون هو الدمن دون بلك مركز صايدتك حقيق صدين اللي بلاقي كوها بستي أودي أيا يسكال جرال عيني
marka quraanka ay maqleen bay xaqiiqsadeen rasuulka dhintay calayhi salaatu wasalaam markaasuu cumarna intuu seefta iska tuuray yani waxa weeyaan dhulka socon kari waa musiibo ugu weyn oo ummadda soo martay waa nabiga dhimashadiisa calayhi salaatu wasalaam waxyiga iyo khayrkii noo socdeen naga kala go'a waa kan nabigu calayhi salaatu wasalaam qof kastoo musiibo ay ku habsato qof uu jeclaa laga qaado falyatacazza bimusiibati ani geeridayda ha isku sabirsiiyo nabi maxamed baa dadka ka baxay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ri wadiinuhu diintiisi baaqin mid baaqiya wey nabigii dhimay laakiin diintiisi waa baaqi wahaadaa kanina usuushan saddexda aynu haynaa diinuhu diintiisi wey laa khayra khayr ma ahaanin ilaa hadduu jiro dalla macnaa annabiyu nabigu waa tusiyey calayhi salaatu wasalaam alummata ummadda ayuu tusiyey calayhi cala alkhayr khayrka ayuu nabigu dadka tusiyey oo wax khayr oo nabigu unayna tusini ma jiro walaa shara sharna ma jiro ilaa xadaraha minhu nabigu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam waa iska ilaaliya ayuu yidhi waalkhayru khayrka alladii khayrkaasoo dalla calayhi uu nabigu dadka tusiyey altawxiidu tawxiidka weeyi iyo wa jamiicu maa kii dhammaantii weeyi yuxibuhu allahu alla uu jecel yahay oo yardaahu uu raalli ka yahay washaru sharkuna alladii sharkaasoo xadara minhu rasuulku uu ka digay ashirku shirkiga wey iyo wa jamiicu maa kii dhammaantii yakrahuhu allahu alla uu necab yahay oo waya'baahu uu diidayo macnaa waxa ilahayna farana tawxiidka ugu weyn waxa ilaahay nooga digana shirkiga ugu weyn bacasahu allahu alla wuu soo diray nebiga macnaa arsalahu ila annaasi dadka ayuu soo diray kaafatan ay jamiican xaalay dadku idil yihiin dadkao dhan baa loo soo diray waftarada allahu wuxuu alla ku faral yeelay taacatahu nebiga inay adeecaan calaa jamiici athaqalayni labada la cusleeyey dhammaantood aljinni waalinsi waa jinka iyo insiga weeyaan athaqalayn jinka iyo insiga ayaa la yidhahdaa ibnu cuthaymiin wuxuu odhanayaa waxa thaqalayn loo yidhi likasrati cadadihi farabadida ay tiradoodu fara badan tahay aawadeed culimada qaarkood waxay idhahdaan limaa yartakibuunahu min alism dembiga ay ku dhacayaan baa thaqalayn loo yidhi dembigaa lagu cusleeyey qowlkaasaad moodaa inuu xoog badan yahay sababtoo haddee malaa'igtaaba tira ahaan ka fara badan labadaba wuxuu uri wadaliilu daliilkuna qowluhu tacaala hadalku alla yidhi weeye qul waxaa tiraa nebi allow yaa ayuha nnaasu dadow innii anigu rasuulullahi rasuulkii alla ayaan ahay ilaykum idinkaa yaa laydiinkiin soo diray jamiican xaalaad idishihiin oo aad dhan tihiin wa akmala allahu alla waa dhammaystiray bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam addiina diinta ayuu ku dhammaystiray wadaliilu daliilkuna qowluhu tacaala hadalku alla yidhi weeye alyowma maanta ayaan akmaltu dhammaystiray lakum idinka diinakum diintiinaan idin kaam yeelay wa atmamtu waan idin dhammaystiray calaykum korkiina nicmatii nicmadaydiina waan idin taam yeelay macnaa biikmaali diin diinta inaan idin dhammaystiray baan idinku taam yeelay waradiitu lakum waan idinka raalli noqday alislaama islaamkaan raalli idinka noqday diinan diin ahaan xaal uu diin yahay waa xaalo laazima ina addiina cinda allah alislaam alimaamu maalik wuxuu odhanayaa man axdatha fi hadihi lummati shay-an qofka ummaddan يعني كسو كردية الشيء لم يكن عليه سلفها أو مدى السلف كيدي وهر الصحابة يتابعين تي يعني كسو جنين قفك سو كردية فقد زعم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خان الرسالة وحو الشيخ الرسول قال إنه يعني خيامي رسالة دي بري قلنا النبي كيه عليه الصلاة والسلام بركة واي وحو ليه لأن الله يقول إلهي وحو اليوم أكملت لكم دينكم ما أنت أنا دين دم يستر marka qof kale diintu ma dhameystirna waxbaan ku soo dardaraya ee rasuulka wixii kala dhabay buu ka wada waa khatar wuxuu yiri sheekhu fama lam yakun yawma idin diina fala yakunu al-yawma diina maalin ka nabiga kaleey salaatu salaam ayada ku soo degaysay waxaan diinahay ee nabi maxameduna ka tagi de maanta diin noqon maayo الشاطبي ayaa kitaabkiisa al-i'tisam la yiraahdo mujalladka 2 subxana 3 ku soo warinay wuxuu wadaliilu qawluhu ta'ala wadaliilu dalilka على موته النبي جيري سنتصني النبي قدنت عليه الصلاة والسلام قوله تعالى وهذا الكوال يري إنك هذه النبي الله ميت من دون بعض وإنهم يبون قالوا ميتون ويدمن دونه ميت مركا يعدل الشدو قفك دنتين ولا عليك سلا قفك دمن دوننا ميت ولا لا لكن ميت هذا الله فضيلي وقد دنتون سو لما بيت بان دين شيء الله تيريو خليل بن أحمد الشيخ سيبويه أبو عمرو بن العلانة والله ترياه وحوري أيا سائري تفسير ميت وميت فدونك قد فسرت إن كنت تعقل فما كان ذا روح فذلك ميت وما الميت إلا من إلى القبر يحمل
وحوري كان ويدينيا تفسير كميت إيه ميت كلا ويدينيا قاضي ودي واقع كوفة سرعة ضد عقل لا هاي راح كلا جرمس وحوري نينكا روح لي أي كجرت ميت بالله ميت كنا معها إلا كقبر جلك لا قاضي مويا كان ميت واحد ورانا كيد من دونه ثم إنكم إذن كنا أنت أدب اليوم القيامة مالك القيامة عند ربكم ربكم أكتي ستختصمون وتكدوا ليسان عند الله تجتمع الخصوم وعروا الناس ضدك إذا ماتوا مركز دنتان يبعثون ولا سوسار دونا والدليل دليلكم قوله تعالى هذا لك وقال يروي منها أرلض حقيقة أيان خلقناكم إذن كأوني معنا أباكم بهم بدلوك الغابر وآدم وفيها أرلض دحية إذا نعيدكم أنا إذن كل علمنا ولا إذن كل حبالي ومنها أي من الأرض أرلض حقيقة نخرجكم إذن كسو صارنا تارة أخرى مركز وقوله تعالى يا هذا لك قال يروي الدليل والله ألا أنبتكم وحو إذن كبيري معنى خلقكم وأنشأكم وحو الله إذن كبيري من الأرض دلكو إلى إذن كأبوري نباتا وحن كدقنا مستر الفعل محذوفة فنبتتم مركاسات دي هذا أبورمتين نباتا يعني وحو صبق لذا وكلا صبق شيء ثم يعيدكم الله وإذن كعلين كدبنا فيها أي في الأرض دلكو إذن كعلين ولا دكو حبالي ويخرجكم هذا نوع إذن كسو صاري معنى منها أرلدي يقول الله إذن كسو صاري إخراجا سو صاري ودواء قيامه وبعد البعث بس الصوصار كدبديدنا محاسبونك ولا حسابنا يوي ددكي ومجزيونك ولا أبالنا يوي بأعمالهم عمل ذو ذي بالغو أبالنا يا والدليل دليل كارنتا تسنى قوله تعالى هذا الكوال يروي ليجزي الذين أساءوا سيانوا أبالنا كوي حماها فلي بما عملوا أي بالذي عملوه كي أي فلين سلوغو أباليا حمانتها أو يجزيه أباليا الله الذين كوي أحسنوا وناقة فلي معنى أحسنوا بالتوحيد وغيره من الطاعات توحيد هي طاعات كي كلا لي ما دون وناقة كفلين سلو الله وأباليو بالحسنى أي بالجنة تي وناقة بدنا الجنة أهيد سي الله وأباليو تبارك وتعالى وعلى شيخ ومن كذب قفك بينية بالبعث إسا صوصار كقفك بينيانا كفر وقالوا والدليل الدليل كتوسنا يقفك يعني وحوي آخرية إسا صوصار كبينية إنه قال يهي دليل كتوسنا قوله تعالى هذا الكوال يدوي زعم الذين كل واحد شاكتين كفروا قالوا لي قال الله قش يا جماعة أن لن يبعثوا إن ليس صوصار من بالشاكتين قل واحد ترى النبي الله بلا ها وليس صوصار وربي جيب عن كل دارته لتبعثن ولا ينصوصار ولا ينصوصار ولا ينصوصار ثم لتنبؤن كدبنا واحد لا يدين كور رمي ولا يدين كور رمي بما عملتم أي بعملكم كان ماذا مسلية كدبنا عمل كنا لا يدين كور رمي أما بالذي عملوه كان ماذا كدبنا موصولة وحي القبطين عملا أيا لا يدين كور رمي دونه وذلك كاسنا يعني مذكور كان صار شيء وبعث جاي إنباغا إن وحي القبطين الذين كور رمي دونه للصوصات دوننا على الله الله كل شيء يسير وكفر دي ومركب وربا دي عالم باين هيدي كا هيسيين وهذا ندي بيدي يسوع عليه واحد اسكفلوه مركب واكيل هيدي تبارك وتعالى بل كذبوا بالساعة واعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا نار بانو ديارنا كوا ساعة بينية قيامها بينية ربي وقال مركب والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم مركب بعث بينتي سوى قال نمو وأرسل الله الله وحو صادر جميع الرسل دمانتي مبشرين حاليين كوا بشارين اياه معنى من آمن عندهم يسبوا بشارين اياه والثواب يأجر بينه بشارين اياه ومنذرين ويدقيا معنى بالعقاب من كفر قفك إلهي بينينا هيك قالوا بنا عقاب وقدقيا والدليل دليل كنا قوله تعالى هذا الكوال يدوي رسلا أي وأرسلنا رسلا فعل كاسي بس قدره رسول بين الدرني مبشرين حاليين كوضتك بشارين ومنذرين الدقيا لئلا يكون للناس معنى أرسلناهم وحن أدرني لئلا يكون سين وهان للناس ضدك عين وهان على الله ألا دشيس حجة يقر سين إلهي وجهلي ورسول الله صدر قطعا للمعذرة سدتك يعني عذر دار كوغ الله قدام مايو وقد أعذر من أنذر سماه نينك ودي جينا كمدلي بعد الرسل بعد إرسال الرسل خصوصا صدرستو ذا كذب si xujaaya in dadku ugu heli ana an yaqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir wa karab marka leeyahay ana alla yaqulu sayna wudhin
maxaad nagu soo diri weyday cid yani wax noo sheegta ayaa dee sidaa loogu dhameeyey وأولهم رسوشا كوغا وغوريا نوح نبي الله نوح ويان عليه السلام وآخرهم كوغا وقدم بيانا محمد نبي الله محمد ويان عليه الصلاة والسلام وواك إلهي ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين نبي نوح عليه الصلاة والسلام لا نبي بعدي نبي أنا يقدم بيا مجر النبي محمد دبدي عيد النبي عيد وقرطا ويقالوا بيسا نوح بأقول يقول والدليل دليلك على أن أولهم نوح إنك وقوه الرياء النوح يهين تسنى عليه السلام قوله تعالى هذا القول الله يروي إنا أوحينا أنك وين درني إنا أوحينا وين وحيوني ده إليك حقا قالوا وحيوني كما أوحينا أي كإيحائنا إيحاء كإيحائنا أما مثل إيحائنا وحيود لمدا يعني سيدي نوغو وحيوني إلى نوح النبي الله نوح يو النبيين النبيين من بعده سيدي كدنبه marka nabiyada kale inay say ka dambeeyeen baa la sheegay uu leeyahay ama nabiyullaahi aadam isagu nabi ayuu ahaa inta rasuul cid loo diray muuhay waa ka nabiga kaleey salaatu wasalaam kaana nabiyyan mukallama nabi yani waxa weeyaan loo waxyoodo ayuu ahaa xadiiska waa saxiix silsila saxiix ayuu ku jira mujallad waxaan jeedaa raqamka 2668 culimada qaarkood waxay yiraahdeen aadam bar rasuul buu ahaa kulay aayadana kuma cadaba yiraahdeen يعني waxa weeyaan inuu nuux yahay awwal rasuul ibn Uthaymin islaayada buu dilishanaya mu'arrixiinta qaarkood waxay sheegaan nabiyullaahi aadam iyo nuux idriis baa u dhaxay ay dhaadaan wuxuu leeyahay warka ay saxma awwal rasuul wuxuu ahaa leeyahay nabiyullaahi nuux alayhi salaam aayada buu dilishanaya wuxuu kale dilishanaya xadiiskii yani waxa weeyaan dadka markay qiyaamaha ay anbiyada u tagayaan waa kuwa nuux ku oranaya anta awwal rasuulin rasuulkii ugu horeeyay la soo diray baa bay oranay wuxuu wa kullu ummatin ummadda maanteed ba'ath Allah wuxuu ka soo saaray ilayha iyada uu soo diray rasuulan rasuul min nuux laga soo bilaabay ilaa muhammad nabi muhammad laga soo gaaray alayhi wasalaam ya'muruhum waxa rasuulkaasi farayay bi cibaadati Allah alla inay caabudaan wahdahu kalidi oo wayanhaahum waxa uu gadigay an cibaadati taaguutka oo waxa ilaahay ka soo haraya cibaadadiisana way uga digayeen والدليل دليلكنا قوله تعالى هذا الكوال يروي ولقد بعثنا دبهان وين ندرني في كل أمة كستبر رسول أيين كسر دحسار أن اعبدوا الله معنى بأن اعبدوا الله مصدريه تفسيريا وين نقول كرتها وهي بعثنا قلنا وكلو دغنتا إلهي كلي عابده أيين ندرني واجتنبوا طاغوت كان كفوا هذا الطاغوت شيطانك waa la yiraahdaa asnaamta waa la yiraahdaa wax kasto ilaahay soo kala caabudana waa la yiraahdaa waftarada Allah ilaahay wa farl yeelay ala jamii'il cibaadi adoomaha dhamaanteed al kufra inay ka gaaloobaan bi taaguutka wax ilaahay ka soo haray la caabudo inay ka gaaloobaan ayuu ilaahay ku farliyay wal iimaana iyana rumeeyaan billahi Allah rumeeyaan baa ilaahay ku farliyay qaal ibn al-qayyim waxa uu yiri rahimahullah ta'ala Allah raalka ahaday الطاغوت طاغوتكم ما تجاوز وحاو ضافوي به معنى بسببه سببتي سو كو ضافو العبد ادونكو حده حدكي سو كو ضافوي او حدك كغه غدو markan baada ka dhigna sababiye dad doonto musaaxaba ka dhigo ma tajaawaz waxa uu dhaafo bihi isagoo ku dhaafo alcabd adoonku xaddahu xadkiisa dad doontana taadiyaba ka dhigo xatra ma tajaawaz waxa uu dhaafiyo weeyaan bihi isagoo dhaafiyo alcabd adoonku xaddahu xadkiisa uu dhaafo oo min macbuudin wax la caabudo min tuwa bayaamiyo sida sanamyadii oo kale aw matbuucin ama wax la raaca oo awaamirtooda yani wax weey la qaato waa sida culama usoo oo kale aw mutaa'in ama la adeeco waa sida umaradii aan ilaahay sharcigiisa ku xukumeeno kale waxyaalahaas oo dhan markaa in laga gaaloobo sharciga ilaahay la isku dhiibo ayuu Allah amray wama arsalna min rasuulin illa nuuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun wa ta'budu وحور والطواغيت طواغيتنا كثيرة وائفر بديه طاغوتك ده wax kasto ilaahay sokadi la caabudo ayuu noqonaya oo raali ka ah marka anbiyadii iyo saalixiintii iyo yani wax weeyaan malaa'iktii iyo iyagu tawaaqida lagu matiro in ilaahay sokadi bay iyaga qaar ba caabuday sababta raali bay iyagu ka hay والطواغيت طواغيت كثيرة وائفر بديه والرؤوسهم يعني انت هرمود كوغا مدحيوينتودي 5 ويان
إبليس لعنه الله نعذله ومن عبد قفك يمد كستول عابد وي والحال هو كاس راض ورالك يا iyo waman axad ka dhacan naas dadka ugu yeera ila cibaadati nafsihi isaga laftiisa in la caabudo kaasna waa taaquut waman idda'a iyo midka sheegta shay'an waxuna min cilmi al-ghayb kamida oo waxa maqan baan ogahay waa ka rabbi tabaaraka wa ta'ala yiri qul la amliku lakum عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب أنا واحد كتر عن النبي الله خزائنت إلهي أنا ما هيو غيب كي وحا مقلنا وحبا كمود وحي يعني وحويا مستقبلة غيب كمطلقة يعني وحويا صاعدة إما كان هذا لوحي كدن بي وحي دعيا اللون بأوك أنبياء وحي كوغا ينون انت الله غشيب عالم الغيب فلا ينذر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من الرسول عدان يعني رالي كان نقول رسول بان وحوغا الشيقنا بار ربي تبارك وتعالى ما كاد قف عن رسولهين ما شيقن كر قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيبة إلا الله marka ka warka sheegtana waa taaquut buul iyo waman ahad ka xakama xukuma bigayri ma ki waxana hayn anzal Allah wala soo daji sharciga Ilaahay soo daji kitaabka Ilaahay waxana hayn ka wax ku xukumana isaguna wuxuu noqonayaa buul taaquut oo tawaaqida ayuu ku jiraa الحكم بغير ما أنزل الله علماء تفصيل يجليه waxay yiraahdeen hadii qofku sharciga Ilaahay tabaaraka wa ta'ala wax ku xukumayay oo shariicadiisa ay ahayd oo tawu laabanaya ay ahayd laakiin qadiyad markaa haysata yani waxa weeyaan oo kala xukumo la rabo xooga adduunyo ay qaadato oo rashwa iyo yani waxa weeyaan qaraabanimo iyo wax ugu eexdo marka waa kabiir min kabaa'ir dhunuubta waaweyn bay kamid tahay laakiin ku kufrin ma yidhaahdo haddii laakiin shariicada islaamku iska riixo meel iska dhigo oo sida ku qawaaniinta reer galbeedka laga soo waarido kale oo yani waxa weeyaan sharci caam oo ummadda ku kala baxayso ka dhigayo kufriga weyn bay taasi hoos tagaysaa beelan culimadu marka waa mas'ala aad u culus aksar ulama asaas ay ku tageen laakiin iyadoo ay sidaa tahay haddana qof goonidii lagu magaaleysiinayo arintaas waxa u baahan tahay in xorta xujadii lagu oogo waa marka hadda ibn Uthaymeen oo kale markuu mas'alada saa u soo cadeeyo وحورنا وهذه المسألة أعني مسألة الحكم بغير ما أنزل الله من المسائل الكبرى سأشي وين بكم تقولين التي ابتلي بها حكام هذا الزمان تصل له ابتلاء له اتحام حكام الزمن كينه شرع الإسلام كسجت جاي واحد قال إنه كان بين نقطتين فعلى المرء الله يتسرع في الحكم عليهم بما لا يستحقه قف يارك دق بوليه مركا حكم كوده حتى يتبين له الحق إلا هو حقه وقعد دانية لأن المسألة خطيرة وهي مسألة علوس وجالسين مركا dabada ku hayso wali marka ka xiloo baahan yahay culimo raasikhina oo xaaladii qiimeyn karaysa inay xujadii ku oogaan marka kadib hadii mucaanid loo arko balgaalisiin kara wuxuu la mid yahay dadkan kale iyaguna ku dhacaya maxaa shayada kale mukaffaraadka qaar baa qubuurihii ku dawaafaya awliyadii u yeeranaya xataa odayaashan yani waxa weeyaan ku kala xukumaya xeer jajabka kuwan bay la mid yihiin marka qof gooniya isaga gaalaysiintiisa waa mas'ala adag weeyaan wala iska dhowraya وعود والدليل دليلكم معنى إن إلهي حكم كيسا معنى إن إلهي تبارك وتعالى وحسود الجيل لسكو حكمين واجب تاعي ولقى قالوا به طاغوت واحد دليلها قوله تعالى هذا هو اللي يري لا إكراه يعني وحوي خصب معها في الدين تدحيل والدين تقفك لغو خصبه ابن كثير هذا مركب فسره وحورنا يعني أي لا تكره أحدا على الدخول في دين الإسلام إسلام كقفك ونصوغره كخصبنا فإنه بين واضح جلي براهينه ودلائله صوته واسكع عضهي يعني حجوين كيسة هي وحويا وحيالات السنة يا إسلام ماذا تاورو عدايا مركب حقفك إسلام ماذا سوى قليست لغو ما خصبي لماذا قاركودنا وحي هذين يهودية نصارون بالوجه دايو معنا مركب يعني وحويا لغا غالب النقضة إسلام كيس وقلا لغو خصبي ما هي جزية هذا وقلادان الدولة المسلمين تما ماشي كتلنسو kadibna wuxuu iska wadanaya ee mushrikiintu kuma jiraan iyagu waa ima in marka jihaadka lagu qaadan laabayo waa ima in islaamaan culimada qaarkood waxay yiraahdaan aad waxay gaar ku soo degtay ansaartii Madiina oo marka iyagu islaameen ayaa ciyaal waxa jiray markii hore in diin bay bidayeen yahuuda u geeyay wax noo baray lahaayeen saasay ku qaateen diintii yahuudiyada kuwii bay doonayeen in marka islaameen ku khasbaan islaamnimada ciyaalkii ha ku khasbina leeyahay marka
قد تبين الرشد هنانك وعدادي من الغي هبغ أيوك عديها إسلام ما دون وعدي فمن أحد كي يكفر قالوا بالطاغوت كقالوا بالطاغوت شياطين تا إلهي كسو حريك قالوا أو يؤمن رمية بالله الله رمية فقد استمسك كاسوح قبصدي أو آدو قبصدي استمسك مسك لما أورن أمسك لما أورن تمسك حتى لما أورن تنا كوال حيل ده استمسك وحو آدو قبصدي بالعروة مليكتي الوثقى أضيق بدني أنا حرق يعتكا أيو قبصدي يقول تنتي عتكي وكلمة التوحيد ويا يلا فسر إيمان كان ولا فسر إسلام كان ولا فسر وديريس كده ودوون قرطبي تفسير كيس عرانية وهذه عبارات ترجع إلى معنى واحد معنى كلمة جودا نقرأي وحور ومعنى هذا كان معنى سنة لا إله إلا الله ويا وكلمة التوحيد كيس وكفسر مركا آيات دن وحوا فقسنتها معناها لا إله إلا الله حاجة هروح على قالوا ويا والله طيران لقى نقرأيها وحلو وحي إلهي كسهر أنت الضمر واحد شيء إن الله الصغير عبادة إلهي تبارك وتعالى وفي الحديث حديث كنا واحد كسبنا رأس الأمر أرنك مدحيسه عن الأمر الذي جاء به محمد عليه الصلاة والسلام أرنك النبي محمد لا يمدي يعني وحوي هرمود كيا الإسلام والإسلام مدويا وعموده تيركي سنة الصلاة والصلاة وذروة سنامه ذروة نوع الآخرة ولا سكت بدي كراي وذروة سنامه يعني كورسجيل كيس هالك وقص الرئيسان ماشي وقص الرئيسان بالوجه ذروة كل شيء أعلاه بورنا شرح المسلم مركون له شرحي هالك وقص الرئيسان الجهاد جهاد كوي في سبيل الله إله يجد كيس اللوجه معنى أعلاه وأكمله بالوجه سلام الله هالك وقص كامل سنة وقص الرئيسان وإله يجد كيس اللوجه هذا وياه وعور الشيخ والله إلهي بأعلمه وقال بضن حق أي صوابك شيخ رسالة سيوحك ختمه إنه علم الإلهي وعليه تبارك وتعالى وصلى الله على أمانه وأن حريصته على محمد النبي الله محمد عليه الصلاة والسلام وآله الكيسي الله أمانه وأن حريصته وصحبه صحابته سي الله أمانه وأن حريصته وسلم الله نبت قليه هل كاسي رسالة دي إنه انتهوتي عاوة bishii rajab ay tahay 1445 waafaqsan bishii koobaad 26keegii 2024 ayaa kitaabka halka uu noogu intihooday ilaahay tabaaraka taala khayr ku abaaliyo cilmadii waxa weeyaan cilmiga inoo aqriday iyo kitaabkan aynu daraasinay sheekhiis kalaha iyo ibn Uthaymin oo sharxiisana in badan ka faa'iideysanay ilaahay tabaaraka taala khayr ku abaaliyo دعوا ابن عثيمين كجبجبيي تا الله إنه أقبله وحول فنسأل الله تعالى أن يثبت مؤلفها أن يثيب مؤلفها أحسن ثواب وأن يجعل لنا نصيبا من أجرها وثوابها وأن يجمعنا وإياه في دار كرامته إنه جواد كريم والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين